waxaa la yiri nimaan yaabina wuxuu yiri waan yaabay aaladan horta tiktok la yiraahdo maahan dadkii waa aaday u dhexgaleen yaryar iyo waaweyn ha dhihin maba maaragtay waa wax kaa yaabina ayaad arkee arin yar orun ahaantii horta wacyiga telefoonka sheegaya ayaan saaka ku arka run ahaantii wiilasha dhallinyarada ah ama gabdhaha dhallinyarada ah guursada maamooyinka waaweyn ama nimanka waaweyn oo xoolo u raaca dhibka iyo waxyaabaha ku dhaca ayuu arrinkaa noo sheegayaa maaragtay inaad ka digtoonaataan waa dadna hore u ogeyn waana wax sax ah run ahaanti uu jira hadda ka hora waxaa dhacday annagoo gaari saaran ayaa waxaa noo sheekeyn in waayeel oo gaariga nala saarnaa gabdho yaryar ayuu faduuliyey markaasuu ku yiri gabdhihii waxay ku dhaheen maxaa naga rabtaa duqyahow duq waayeela ayaa tahay may anaga guur idinkama rabay waa idinla kaftamaya ayuu yiri marka waxay dhaheen guurkaaga maxaan ku falayna odo 90 jiraha tahay wuxuu yihi hadda ka hora maamo anigoo kale ah ayaa waxay guursatay wiil yar xiliyadii hore waxay ahayd yiri abaaruhu ay jireen balse iyada abaarihii ka hor waxay ahayd uu dhahay ganacsato waxaa u kaydsan subag ari timir iyo xabo noocaasa u kaydsan wiil yar oo iyada wiilay dhasha la eg ayay guursatay ayuu yiri marka wiilkan way dhaqaalaysaa waxay samaysaa atay timir iyo subag isugu kaydiso oo isugu radiso ayay siisaa wiilkiiyadana timirto qalala ayay waxay tiraahdaa cun saas awgeed maalinka dambe wiilkii iyadoo saas afka ugu guraysa timirtii ayuu ku yiri wiilkeedii hooyo waxaan rabaa saliiduran timirta ku qoysto see tiragay kaa gablamay war ma abaarahaana lay weydiiya timir ee subagyada iyo saliidahayga war soo cun timirta iyadoo qalalan wiilkii wuxuu ogaaday inay dheecaankiisa rabto wax kaloo dan aysan ka lahayn ma fahanteen sidaas ayuu uga tegey marka maamada hadda aan noo wada waxay tiri indhahaan la'ay macnaha nafaqadaradale nafaqadii ay ka qaadatay wiilka yarkaa ayay waxay indhihii ugu furmeen oo maasha allahay noqotay dee marka waxay tiri wiilkaygii wiilkii yaray ee qaba wuxuu raacay rag dagaal aaday dagaalkiiba dadkii lagu soo laayay waa la kala aqoon waayay anigaa ka soo saara ayay tiri haddii lafta markaan jabiyo laftiisa ay dhuux ka soo daadato ninkaygii maahan ayay tiri marka waxaad ogaataan inaadna dhuux haysan oo dhuuxii dhammaantiis laydinka wada shubto ogaada taas bal kiliibkan hadduu alla idin aan si fiican u wada daawanno wixii ka soo baxa oo fikradana xaggiinna waa ka soo celin doontaan insha allah fikradaha wanaagsan iyo dee wax walbo xaggiinaana insha allah waxaan idin leeyahay meel boojoogtaan subaxnimo wanaagsan waa kiliib yaroo insha allah aada u qosol badan aan ka faa'iidaysano hadduu alla idin intee nin iqabay oo wiil iqabayaa dagaal meelahan ka dhacay aadaa layidhi muga raggii waa la eedaa layidhi haye marka raggaasaan bal ninkaygii haddow dhinta waan ka soo saaraa haddow nool yahan waaba la arkaa markau dhintana waxaa weye anaa ka soo saaraay see u ka see marka maxaan u ka saa lafaa majahan garaacaa lugaha lagu socdo ayaan garaacaa cagta cagta maahane majinta qawqawsiha markaa majinta qawsiiyo haddau ninkaygi yahay dhaq ay kala leedahay markau ninkaygi hayna abaar baan garaacaa markau ninkaygi yahay haddaan saas usii taabaa basha u leeyahay haddau ninkaygi haynin dhuuxaa kasoo daadaha haddau ninkaygi yahayna iraasoo fatatatak iraa soo dhahayso dhuuxa markau soo daato ninkaygii maaha haye hadda markau cira soo dhacdo ninkaygiiya hadday cira kasoo daado cira kasoo daado daan jabsho maxaa carada keenaya markaas waxaa keenaa macaantooyo dadka loo wada sheegi maaye aniga wiil yara soo han aroosay marka aniga duqmihii ohe duqnimadaydii aad dhuuxiisi gasha aa duqnimadaydii dhuux noqoto ata ciro ma fahantay muga waxaa waaye naag dhalin naag oo duquhu wiil yar ma guursho balse aniga waa iska guursaday marka dhuuxii saasoo ciro u noqday anigaahe duq ilaa ay xaa kugu raacay marka waxaa igu raacay indhahan la'aay indhihi haddaa aroos waa ii furmeen fogay ii dheen indhihi alxamdu shukra bilcaalamiin dhuuxiisa adigu kala sidaasla kiisiyaa i galay oo mulq ahay ana keygiyaa u bedelmay keygi markau badana ciruu ku noqday marka saasaan ragga ugu aqaanaa.